wax maanta si rasmi ah lagu soo gabagabeeyay magaalada Burac ee xarunta gobolka Tubdheer shirka labaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo labadii maalmood ee ugu dambeeyay ka socday magaalada Burac ee xarunta gobolka Tubdheer kal fadhigan ay yeesheen golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee wadani ee maanta la soo gabagabeeyay waxa lagu ansixiyay qodobo kala duwan kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wax ka beddelaya kaabis lagu sameeyay xeerka xisbiga ansixin lagu sameeyay xubno ka tirsan hoggaanka xisbiga oo dariska miisaaniyadda 2020 ku shaqayn doona xisbiga mucaaradka ee wadani sidoo kale waxa xusid mudan in shirkani lagu xalaaleeyay xirka qaadis lagu sameeyay xogayihii hore ee guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed cabdullaahi ruucade gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane cismaan afkaabo ka hadlay shirkani ayaa waxa uu halkaasii ka shaaciyay qodobadan miiska la soo saaray iyo sida ay xubnaha golaha dhexe goobjooga ka ahaa shirkani ay ugu kala codeeyeen intaba waxa hoolka fadhiya 3302 waxa ogolaaday 3308 waxa diiday 8 waxa ka aamusay 6 sidaas baan ku ansaxay xeerka wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisa waxa ay guddida fulinto xisbigu ay soo jeedisay muddana ay ku shaqaynaysay oo ay xilkii ka qaadeen xogayihii guud ee hore mudane maxamed cabdullaahi ruucade sidaa darteed go'aankii guddida fulinta ahaa codsiga xalaalaynta eriyadaasi waxaa ogolaaday ansixinta xilka qaadistaasi xogayihii guud ee hore mudane maxamed cabdullaahi ruucade 3404 ba ogolaaday xilka inay xalaalayeen xilka qaadistaasi waxaa diiday 2 xubnood waxaana ka aamusay 6 xubnood sidaas baanay ku ansaxday xilka qaadista xogayihii guud ee hore mudane maxamed cabdullaahi ruucade waxa ogolaaday xubnahaasi hoggaanka magacyadooda idin sheegay khaliif kaysa xogayaha khadar saleebaan iyo gruubka hoggaanka oo dhan baashe cali jaamac iyo gruubka hoggaanka ay ka mid yihiin waxa ogolaaday inay ilaa shirweynaha xilka siyaha wadaan 3104 waxaa diiday 4 xubnood waxaana ka aamusay 7 xubnood sidaas baanay ku ansixeen waxaa u codeeyay miisaaniyadda odoroska miisaaniyadda 3402 waxaa diiday 2 xubnood waxaana ka aamusay xubin sidaas baanu inoogu ansaxday waxaa ogolaaday 3401 ciddii day ma jirto waxaa ka aamusay 4 xubnood sidaas ayuu inoogu ansaxay dibadhigista shirweynihii oo ka bilaabmaysa maanta muddo sannada sidaas buu inoogu ansaxay xubno ka mid ah hoggaanka xisbiga wadani ku xigeenada guddoomiyaha xisbiga wadani iyo sidoo kaleeto xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo halkan lagu ansixiyay maanta ayaa waxay ka dareen celiyeen ansixintooda waxaan idaan ka rajaynayaa insha allahu tacaala dhammaanteen baynu ila guuleeyo annana waxaan ku rajayn weynaa haddii ilaahay idinmo xilka xisbiga horena aan ugu haynay kuwo kale haddana ka maanta aad noo ansixiseen insha allahu tacaala waxaan noo rajaynayaa guul ayaa noo rajaynayaa waa ku mahadsan tihiin ansixinta aan ansixinteen waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin aad iyo aad baa mahadsan tihiin shaqa inoo taala waynu shaqaynaa dhammaantii anagu keliya maahe aad baa mahadsan tihiin waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa inaad kalsoonidiinna siiseen macnaheedu maaha inaanu idinku fiicannahay inaan idinku karti badannahay inaan idinku shaqo badannahay maaha macnaheedu waxa weeyaan waa kalsooni baa na siiseen ilaahay waxa nooga baridaana anaan ku fashilin geestiisana mas-uul ka socday guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si rasmi ah shaaca uga qaaday inay ka guddiyaan goob joogun yihiin shirkani ka qabsomay magaalada Burac oo qabsaday xisbiga mucaaradka ee wadani waxana uu sidoo kale ku hambalyeeyay mas-uuliyiinta xisbiga wadani qabashada shirkani waxaana markhaati ka ahay maanta oo ay bishu tahay 29 in la ansixiyay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka xisbiga waxa kale oo xilka laga qaaday xubhayihii hore master ruucade waxa kale oo la ansixiyay 3 guddoomiye ku xigeen
xogayaha guud Khadar Xuseen Cabdi iyo xubnaha hoggaanka xisbiga. Waxa kale oo dib loo dhigay shirweynaha xisbiga muddo sannado oo maanta ka bilaabmaysa. Waxa kale oo la ansixiyey odoloska miisaaniyadda. Aad iyo aad baan idin ku hambalyeynayaa guddoomiyaha xisbiga iyo xubnaha golaha dhexe. وخالد بكيلي عدنان اسماعيل دعالي وراركف فغانا رقو حرطة ستار تيف برعو